بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا توعا ونعكسن دعوة ديال الكيم بملك استوى جوكتان كسر دوادة برنامج كفلان قينت حقت عالم كهذا نقله عن دين سو جد بنو قبت كواد برنامج كنا دعوة ديال وحينكو أجد دونا هدي الله ود لا أورالك نقضه ورك ودن بي دور شوين كمريكن كا بعدن أو شيعنا يا إن أكو جلسة دار شدة ترام او ويلو كو مشغول سن ترنتا عدد كيسا امان كا قوبها او ترنتا او اد لو اد كيي ايو سيدو كالي وراركي او قدن بيي عيدمدا عرك اتوبيا او دوقين علوس كفولين ايا قبل كتغريغا ماركالا كسو دوادة برنامج كا فلانقين تحوك تعالم كا عينو كوهر مرنيس راكيشا دورشادا اي قودهان مرايكن كا ايا اسي اسدبتشوغا حوكو باقيا ان لسي عيدمدا بوليس كا يوكو وشرع الالينتا اي فدرال كا سي اي قعان اوغا جيستان الالينتا نبادا xilligan oo ay socoto tirinta cod bixinta oo in yar ay harsan tahay laga bilaabo magaalada Philadelphia ilaa iyo Phoenix waxa lagu arkayaa safafka askarta place-ka ah ee labisan oo kala soocaya kuwa dabaaldegaya dibad baxayaasha iyo shaqaalaha ku hawlan tirinta codadka ee ku jira gudaha xarumaha dawladda iyo goobaha kale ee ay hooshu ka socoto ilaa iyo hadda kulamadan ayaa ahaa kuwa nabdoon laakiin saraakiishu waxa ay ka digayaan in xiisuhu ay cirka isku sii shareeri karaan marka lagu dhawaaqo natiijada kama dambeysta ah iyo cidda doorashada ku guuleysatay waa arin dhibaysa shaqaalahayga waxaan hayaa shaqaale ka baqaya in ay ka baxaan dhismaha waana mid sax ah ayuu yiri Chai Gloria oo ah diiwaanhayaha codbixiyaasha ee Clark County gobolka Nevada mar uu wariyaha la hadlayay waxaan haynaa tiro badan oo boolis ah oo lagu daray ciidamada amniga ee degmadeena oo halkan jooga ayuu sidoo kale hadalkiisa intaasii ku daray dhanka kale Joy Peden ayaa mar kale sheegay in uu ku kalsoon yahay guusha maadaama uu ku sii dhawaanayo in uu garaaco Trump kadib doorashadii madaxtinimada ee talaadadii ka dhacday Mareykanka tartamaha xisbiga dimuqraadiga wuxuu sheegay in uu haysto 203 ka mid ah 207 codadka ergada codbixinta ee loo baahan yahay si uu aado aqalka cad iyadoo loo marayo nidaamka codbixinta ee gobolka ku dhisan Mareykanka Mr. Biden ayaa sidoo kale hoggaaminaya tirinta codadka ee goobaha muhiimka u ahaa doorashada ee Georgia, Nevada, Pennsylvania iyo sidoo kale Arizona. Guusha Biden waxay u muuqan doontaa Mr. Trump in uu xafiiska ka tago Janaayo kadib 4 sano oo uu xilkaasi hayay. Waan ku guuleysanaynaa tartanka, Mr. Biden ayaa u sheegay taageerayaashiisa Wilmington, Delaware habeenkii Jimcaha. Isaga oo ku dhawaaqay in kalsoonidoodu sii kordheyso oo ay codbixiyaashu u muujinayaan in uu hoggaaminayo isaga. Wuxuu sheegay in uu ku socdo waddadii uu ku guuleysan lahaa in ka badan 300 oo ergada codbixinta ah, wuxuuna tilmaamay in dad badan ay u codeeyeen in ka badan 4.7 million oo qof kuwaas oo ka badan marka loo eego qof kasta oo u tartamay madaxtinimada Mareykanka taariikh ahaan. Demokraadigan oo isu tixgeliya inuu yahay musharraxa midnimada kadib ololihii qaraaraa ee uu u soo halgamay ayaa sheegay in la joogo xilligii la kala saari lahaa fikir kala duwanaanshaha iyo sidoo kale siyaasadda oo la noqon lahaa sokeeye midba midka kale xigsado. Waxaa noqon karnaa kuwa iska soo horjeeda laakiin ma nihin cadow. Waxaan nahay Mareykan ayuu yiri Mr. Biden oo aan soo hadal qaadin ninka la tartamaya ee jamhuuriga Mr. Trump. Wariye ka tirsan BBC-da oo lagu magacaabo Barbara oo ku sugan Wilmington ayaa sheegtay in ay ahaayeen hadallo rajo leh oo ka dhigan xisbiga dimuqraadiga in ay haysato waddadii guusha. Mr. Biden oo laba jeer oo hore u tartamay aqalka cad sanadihii 1988 iyo 2008 guul la'aan wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu da'da weynaa ee ebed la caleema saaro isagoo jira 87 sano. Haddii dimuqraadigan lagu dhawaaqo in uu guuleystay dhammaadka labada maalmood ee soo aadan, kooxdiisa ayaa la filayaa inay bilowdo howlihii kala guurka maalinka Isniinta. Weli barnaamijka falanqaynta xogta caalamka ayaa la socotaan markana Ethiopia. Ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia, Abiy Ahmed, ayaa sheegay in duqeymo lala bartilmaameedsaday baqaaro uu hub ugu keedsanaa Tigreega oo ku yaala gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Ethiopia. Abiy Ahmed ayaa tilmaamay in duqeymahaasi lagu burburiyay tiro madaafiic ah oo goobtaasi ku keedsanaa, balse ma jirto warar madax bannaan oo xaqiijinaya in bartilmaameedkii duqeyntaasi ay ku dhacday goobtii loogu talagalay.
xisbiga hayatalada gobolka Tigreega ee TPLF ayaa waxay sheegeen in Khamiistii duqeymo lala bartilmaameedsaday goobo ka mid ah gobolkaasi, balse sarkaal sare oo u hadlay TPLF ayaa sheegay in Jimcihii aysan wax duqeyn ah dhicin deegaanada gobolka Tigreega. Dadka qaar ayaa ka cabsi qaba in arrintani ay noqoto bilowga dagaal sokeeye oo ka qarxa dalka Ethiopia. Ra'iisul wasaaraha oo khudbad ka jeedinaya warbaahinta dawladda ayaa sheegay in duqeymahani ay dhaceen Khamiistii iyo Jimcihii. Waxa uu intaa ku daray in duqeymaha ay sii socon doonaan tan iyo inta laga adkaanayo ciidamada gobolka Tigreega. Abi ayaa sheegay in duqeymaha lagu burburiyey gantaalo, raadeero iyo sidoo kale madaafiic yaalay gobolka Tigreega. Waxa uu intaa ku daray in madaafiicda la burburiyey qaarkood ay masaafo ahaan gaari lahaayeen 300 oo kiiloomitir. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa hore uga soo xigatay ra'iisul wasaaraha in duqeymaha aan lagu bartilmaameedsan goobaha dadka rayidka ah, balse bartilmaameedku ahaa goobo ay hub ku keedsan yihiin uguna keedsan yihiin mucaaradka TPLF. Balse saraakiisha gobolka Tigreega oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay beeniyeen in duqeymo ay dhaceen Jimcihii. Xogayaha guud ee qaramada midoobay ayaa ku baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan dagaalka loo joojiyo. Xisbiga TPLF ayaa sanado badan awood xoogan ku lahaa hoggaanka Ethiopia, balse awooddaasi ayaa meesha ka baxaysa tan iyo markii uu xukunka la wareegay ra'iisul wasaare Abi Ahmed sanadkii 2018. Xiisada u dhexeysa TPLF iyo xukuumadda Addis Ababa ayaa muddo soo jirtay. Ra'iisul wasaare Abi Ahmed ayaa sanadkii hore kala diray isbahaysigii talada hayay, waxaana uu sameeyey xisbi qaran oo ay ku jiraan dhowr xisbi oo ka dhisan deegaanada qoomiyadaha ku saleysan, kaasoo loo bixiyey Prosperity Party. TPLF ayaa diiday inay ku biirto xisbigaasi. Xiisada ayaa ka sii dartay markii ay TPLF qabsatay doorasho deegaan bishii Sebtembar, tallaabadaas oo ka caraysiisay Addis Ababa oo codbixinta ku tilmaantay mid sharci darro ah. Doorashadaasi ayaa dhalisay walaaca in TPLF ay isu diyaarinayso inay ka goodo Ethiopia inteeda kale. Xisbigaasi ayaa ku doodaya inay ka go'an tahay ka sii mid ahaanshaha Ethiopia, balse uu diidan yahay waxa uu ugu yeeray isku dayga Abi ee ah xukuumad dhexe oo awood badan. Ra'iisul wasaaraha ayaa ku eedeeyay TPLF inay weerartay saldhig uu leeyahay militariga Ethiopia, waxaana ay dowladda federaalka ku dhawaaqday in gobolka Tigreega la geliyay xaalad degdeg ah muddo 6 bilood, hawada gobolkaasina waa la xiray. Haddaba daawada dagaalada ka socda iyo xiisadaha ka jira dalka Ethiopia sidee kugula muuqdaan? Ma kula tahay in dagaalkan uu noqon doono mid isku bedela dagaal sokeeye? Xukuumadda Abi Ahmedse ma ku guuleysan kartaa dagaalkan? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Guud ahaan daawadayaal, inta aynu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqaynta xogta caalamka, intaynu barnaamijka mid ka xiga ku kulmi doono nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.